بسم الله الرحمن الرحيم. سؤال بدأ سود الوادي سود الوادي ماذا عليكم السلام سيوقفكم بلوكس وقفكم ببلوكس يا رئيس أبوان what the fuck أبوان أبوان بشر واحد الأرض هذا قوت قوته يعني ونما يؤدي يا أدباني ذي السلام يا رمانو مدى الصوماليين ملكي ستشوفتو السلام يا هذا بلوك سيقال دانو عملنا العكتي دانو عملنا ايو يقول هذا بلوك دولي يدلو يقول هذا waxaan doonayaa inaan maanta idiin sheego new adduunka horta waa iska gebagabo runtiina colaad waxba ma tarto anigu waxaan ahay ninka keliya ee mareexaan la walaala ama jirteen la walaala ee ogaadeen la walaala ee muruursade u abtiya ee sheekhaal u abtiya marka waxaan doonayaa inaanan sii wadin dagaalka qabiilada cayida qabiilada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed afxumadi cayideeda waayo dhammaan Soomaali qabiil kasto ay tahay dhiig baa igu yaala marka qadiyadana inay meel walba kula gasho waa laga qurux badan yahay because wallahi intaan sheegaba way la dhasheen waa waxaan rabti u ahay iyo waxay la walaala marka halkii aan dadkayga aan culoobi lahayn waxay la qurux badatay inaan ummadda nabadgeliyo ummaddana aan faraha ka qaado qof kasta oo Soomaaliyeed qabiilka uu doono ha ahaado cidda uu doono ha ahaado mid habeeni habaaray mid habeeni caayay iyo mid niyadda igu qabtayba waxaan leeyahay war walaalow maantana waa adduunya berina waa aakhire ah xaggayga xaal baan idinka siiyey raalligelin baan idinka siiyey inaan yaraa nabtu ahay baa la soo hadlay isigu ui abti saan ku dhahay abti adduunkana waan ugu jecla walaashe baa dhashay isigu ui abti maxaad noo magtibi guufi yacni xanuun ka xun ilma adabti u tahay oo kugu ui abti maxaad noo maagtay wax ka xuni ma jirto de inaan markaa inaan dadkayga waayo iyo inaan ummadda nabad kula noolaado waxa ii fiican inaan ummadda nabad kula noolaado kale aniga de raygayga ama garashadayda intaa qabiil aan cayaabo way la dhashay intaa qabiil aan caaya yaaba way la dhashay
قبيل كستو الصوماليات والله وبالله وتالله وايل رشين إله بايقا سرعية سوماد قرن أنا قل سومال لأن العاقة ما سيسو سومال لأن العاقة ما سيسو أفكي قام وحكوم معاه أفكي قام وحكوم كرباشا أفكي قام وحكوم إريدا لكن نوم مور أفكي قام قبيل دم الصوماليات كوعايو أما قداد ويناد أما النيكية أما فورصدا أما الدولدولة إما كو حكاد دم بيانو برنامج كو عيدا وين بدلي waxaan ku bedelayaa barnaamijka siyaasiga oo aan idin ku soo casuumo dhammaan maalinba yaani wixii marka jira iyo xaqiiqada su'aal fahmin marka aniga dhammaan ummada Soomaaliyeed weela dhalatay oo waxaan u tahay wixii la walaala hablaha ay ugu dhaleen waxay habar yarahay dhaleen faham la aad u ballaadhan baan ka soo jeedaa inaad ogaadaan caay maayo ogaadaan way la dhasheen habar yartay baa dhashay waa walaaladay aniga ogaadeen iyo calcal sheekhaal hawiye murursade dhammaantood inaad labis ma marsado ma marsado inaad dhaqan kaamilihi dhaqan kaamilihi inaad are caadi iska dhig meel madow baan ku jiraa maxadafkiga keegi sanin baa taad ugu hadafkiga keegi hakaa xun saqachaan saqachaan ku dhala ibla asalka ah nadaash yuhuuddu korkaaga ha ahaatee libis baad marsata lib ow si taleefonka idhib idhib haye halkan baan ku jiray idhib idhib okay idhib aan kugu soo celiyo leefon ku jiraa ay ola toban euro maxay maxaa dhinmay isugu aan kugu soo celiya waaye life aan ku jiraa adigu aan iiris wareef fakhmi la boqto oo telefoonkan hallo yuu xil baabka qolkiina aad imeshin ku xirtay معلومة نرجع حكي سبيل كلار إنه قرع ناقد يارتو مر والله يبقى تقبيل دم عاي ماي وقاعد أنت وقول هذا الشيء والله الله ده بعد قدر أسا ما ناقد تكا حنا سيسان رتب مركز قبيل هذا عينه أنا قوم بآخر سك كرر السنة ما آخر سك وحنا بانو شقي السنة كوبي تون برد بانو قبيل عين حدي قبيل وحنا قصو صاري وانا قتها وانا شخصي شخصي بان عاية انا شخصي ميلا عاي سوق قلا اما قرن كيك سوق قلا ايا نلو عذابية لكن والله غير دنبو الصومالية عاي مايو والله يبي قطع ولا شيء كريم محمد عرالة هذه يا بكم سلام يا هابي بيرثدي داي بان لي ان خيرانو تيغو هاي aad iyo aad baan ku salaamayaa salaam boqortooyo adiga iyo saxardiid maxamed saxardiid unee hoode yaan waanad ka laandheereysanahay aniga hawiya la dhashay oo daarood baa la dhashay soomaali maxamed oo dhan baa la dhaartay soomaad fahmin arwaa maxay waxaan oo madowey yoolarka ma shitaa abri suwaal la rashitee ala shidan ku yaal suwaal la rashitee yoolarka shidan ee suwaal أنا يوم مركب عبر شو عرمي ما أرونا الروح الله
آري آري السلام عليكم. آري آري قد ويهي سياسة كو كو مشاء أما ما نجي سياسة دي قد أي ما أروى البس سياسة دان فلقين يا دبتنا مدحنا سياسيا فوليا فهذا هو قول ده دعوة كو سيد دبت دعوة دان نقن دون كو سيد دبت دعوة دا ألي ديجش دولي يدلو قد عروش بلاران هذا بلوك أن نيو مركا anu Soomaaliyo dhan waan kala dheereysanaa Soomaaliyo dhan waan kala dheereysanaa because inta Soomaali tahay ninka waxna abtiga uu abaanahay waxna ila dhashay walaalayn wallahi marxaan baa ila dhashay oo ma jirteen baa ila dhashay oo ogaadeen baa ila dhashay oo murursadan abti uu ah oo sheekhaal baan abti uu ah xaga noodan nadar taayan inanta caaqilkeygu dhalay aad baan kugu salaamayaa nadar xagaad nagu wadan warintii horena ilaahay dambi dhaaf ha nooga dhigo anigu cid dambana caayi maayo reer samana abukur la yidhahdaan ka dhashay samana ninka ugu waalan baan ahay anugu nin iga waalan beesha samana abukur kuma jiro masaajidkii ku wada jiree laa ilaaha illa allahu akbaro intaasaa wada midoobaatay allahu akbar war dadku ma salaada way tukadaan idinka maxaa salaadiina dadka salaada kala dheereysiiyey wallahi soomaad fahmin aniguna ninka ugu walan baan ahayo cid walba buufiya ee cid walba kerbaasho markaasay maalooba tobanoodee samana asalaamu calaykum adeer masa calaykum asalaam laa ilaaha ila allah wala dhibane hadi la dhibanay aduma qabrigaad noo raacasa naga tag adeer ilaahay kabag adeer ilaahay kabag adeer ilaahay kabag walaal dadka da samara waxa war anaga caayna naga taga soomaad fahmi ayaana adigu miskiinad baa tahay laa yib billaah dhab caaqil baa tahay miskiinad baa tahay kowdi marka anaa raad kaaga ogaadeen axmed bashiir sito imikaanu ay diideen inaad arayaan baala ka rifinnaa dare iska aamuso markan dadka raali gelinayo ilaahay uu jineer amir ilaahay uu mahaday dhaha oo inaad ar amaru saas ka soo qor maxay idan waalay balaayada dambe way ka wada gashay waa maxay maxay balaayada idan haysa waa maxay warni yahay de horta balaayada kirbaashiga miyey jicishii in maada rayal maxamed wallahi billahi oo tullahi nin baa ila socda masuul maalin dhowto salaad baanu tukanaynayo wallahi waa lagu habaarayay maxaa lagu habaarayay wallahi masajid baa laga habaarayay bay guri wallahi calooshan ka naxay wallahi soo meedan garan ni ummadda nayshoodu way xun tahay qof kasta oo soomaaliya waranaar ahay habaari soo meedan fahmi habaarka iga daaya ammaan baridisii soomaaliyay odayaasha caloolaha waaweynu waxaan idiin sheegaya warada reer habaarka iga daaya ilaah uu inanka noo saxaday dhaha oo laakiin danta ummadda soomaaliyeed baan ka shaqaynayaa ummadda soomaaliyeed wanaageedaan ka shaqaynayaa qabyaaladaan ka hortegayaa soo meedaan garanay wallaahi ummadda soomaaliyeed qabyaalada waa ka baabiin ninka keliya qabyaalada baabiin karaya waa aniga iminka kaa ciise riyoola waa xanuunsanaya xanuun baa ku dhacay brain wash wax laydhahda maskaxda kaga dhacay reer bay kaga dhigtay alaa yaalo da ogaadeen ama qalay mar lay ma lagu waramay aqalay mar lay ma lagu waramay ogaade ogaade war ogaadan baa onku kaaga dhigay ogaadan maxay ku geystay dadka sheekh iyo sharif bale inaad raadi sideeda xaruuri noqdo oo caloosha timaa ku yeelan inay markaad reer maagtaan ninka ragga ah waa ninka waxna karbaasha waxna cafiya dadkana cafis weydiista geesikaasa la yidhahda wallahi horta inta leefka soo gashaa wada nacasbaatiin wallahi billahi wada nacasbaati ilaah ba igoo wada nacasbaati waradeer heli gelin bixisaan ma nacasnima ma nacasnima ma wallahi because dad nin oo soomaaliyeed ayaad cayday oo balaayo ku dhigtay
marka imika waxaan u soo galay ummadda soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan waxaan ballan caawa idiin qaadayaa inaan wanaaggiina ka shaqeeyo, inaan walaaltinimadiina ka shaqeeyo, inaan midnimadiina ka shaqeeyo. Anigu siyaasi meyhi, wasiir meyhi, laakiin ummadda soomaaliyeed wanaaggeedan ka shaqeynaya. Haddaan anigu ugu daranaya anigu daayi nin dambe oo ummadda soomaaliyeed kala furfuraya oo caayaya haddaan arko, waxay ugu ballanaa maqas baan dabada kuwa qabanaya. Maqas jineer amiir, wallaahi billaahi gantaal nugliyaara oo weliba nugliyaaro cusuban soo iibsaday baan hayaay, baan wallaahi indhaha kaaga dhufanaya. Nin dambe oo qabiila caayaya soomaaliyeed haddaan arko, waxaa igu ballan ah inaan aakhira ku diro. Waxaa kaloo idiin sheegaya, qof kasta oo Soomaali wiil iyo gabadh, iroole iyo caydi, qof kasta oo habeen caloosha igu qabtay, qof kasta oo habeen caloosha iga habaaray, arinaa iga soo ducay. Aniguna waxaan ballan idin qaadaya, codkayga markaan idin maago meel dheer buu gaadha, laakiin codkaygu markaan soomaalinimo ka shaqeeyo meel kasii fog buu gaadhaya. Mee awowgaa hoora ayaad cayda kasoo baratay? Ma cayda waan yara dhigaya. Qof kasta oo soomaaliyana waxaan leeyahay cafi, walaalnimo igu cafi, ilaahay dartii igu cafi, ninka qabiilkiisa habeen caayay. Qof kasta in neceb, waxaan leeyahay anigu idin ma nebci, ummadda soomaaliyeed oo dhan waa jecla, cidna ma nebci, wallaahi cidna ma noco. Social media imika anu idin ka caayay, haddaad ila soo hadashaan toos baan talefaka idinkana. Anu nin han weyn meyhi, nin kibir badan meyhi, nin dadka iska weynaysiiya meyhi, nin aan dadka marnaba aan iska weynaysiin baana. Imika kan caayaya hadduu ila soo hadlo, wallaahi billaahi talaahi talefaka waan ka qabtaa, waan la hadlaayo. Soo maad garan, dhammaanta waad mahadsantihiin. Qof kasta oo Soomaaliya gaarsiiya, fulaynimo maaha, waa geesinimo. Ummadda soomaaliyeed waa dadkaygii, waa walaaladay. Shalayna Soomaali waan difaacayay, maantana waan difaacayaa, laakiin cidna umadaba fadhiisanayo soomaalinimadayda, cidna umadaba fadhiisanayo. Haddaan dad caayay, haddaan dad soomaalinimada ka saaray, haddaan qabiil la caayay, qabiil kasta xaal baan siinaya. Weliba reerka Hawiye iyo Daarood la yidhaahdo xaal baan siinayaa, xaal ee Baluchis qaata. Soomaad garan, qof kasta oo innecabna waxaan leeyahay ilaahay dartii unagu jeclow, haynicine, ha iska kaynicine. Maalin un baan wax idin tariye, kulan saacad idiin hiiliyana wuxuun baan idin tariye. Haynicino qofka layskama nacee, ijeclaado iska ka wada jeclaada. Walaalnimo igu jeclaada, walaalnimo mar qadaad weyn. Soomaali waa soomaali, soomaali waa walaalo. Aniga waxa weeye qabriga cidina ila geli mayso, laakiin wanaaggiina, walaaltinimadiina, wada dhalashadiina inaan ka shaqeeya igu ballana. Inantii farxiyo kaba yare ee aan shalay iyadana yara maagay, adiguna walaal xaalay Baluchis qaado, inaan walaashaya baa tahay. Kolay walaalkaaga kugu qaldamay baan ahay, adiga iyo wiilkaaga Dalmar Baxaalay Baluchis baan idin siinayaa. Beesha muruqsaday iyagana aan inta badan caayay, idinkuna xaalay Baluchis qaata, tulkay baa tihiin. Soomaadan garanay dhammaan beelaha Hawiye iyo beelaha Daarood iyo bee ummadda Soomaaliyeed oo dhan xaalay Baluchis qaata. Cafis guud cafis guud ii noo fidiya, xarumkii makaanu gubnay. Cafis guud baan dhammaantiin idin wada weydiistay, sikiir iyo kabiirba. Anigu inankiinni baan ahay, anigu ka cadow idinka difaacaya baan ahay, ka aan marnaba ogolaanaynin dhibaatadiinaan ahay. Reer dambe oo Soomaaliyeed iyo dad dambe oo Soomaaliyeed oo aan isku diro ama aan isku shido, wallaahi dhibco mayso. Ballan baan taa idin ka qaaday, ilaahayna ballan baan ka qaaday, idinkana ballan baan idin ka qaaday. Reer kasta oo Soomaaliyeed oo la isku dirayana, cid kasta oo social media soo fadhiisata,
waxaan ballan idinka qaadayaa inaan aakhira u diro. Dhammaantii waad mahadsantihiin walaalayaal, sharaf iyo karaaman idin rajaynaya. Daarood Ismaaciil mar horena siiyay iyaga xaal, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, daarood iyo hawiye cid kasta ummadda Soomaaliyeed oo dhan xaal iyo bulshadiis baan siiyay. Kolley waxaan u maleynaya ninka kaliya social media ee ku jira ee ummad caayay xaal la bixiyay baan ah. Taariikhda intaas ay igu filan. Wallaahi cid ma dhaafin, reer aan dhaafay iyo cid aan dhaafay Soomaali Maxamed wallaahi san jirin. 7 bilood baan ku jiraa social media, 7 bilood waxaan noqday ninka ugu inkaarta badan social media. Masaajidada laga habaaray wallaahi iyo billaah, masaajidada inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddii marna lagu habaaro ku dhamaata islaanta gurguranaysa waxa ay jineer Amiir Balaaye kugu dhacday makabidaarta leh ma ninka dunida gubay. War dhammaantii waan idin salaamayaa. Cafi siiya. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.